بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن واحد نص عليا أرضي يكون فرنس ريليشن كواحد عليه. واحد نسوق عادنا الريليشن كإنه يكون فرنس ريليشن كإنه صدق نقول إياه أو واحد على الريليشن كسوة يكون فرنس ريليشن بعد هذا هدي رفلكس في نظه سبنتين نظه أمو ترانسيت في نظه. مركز ترانسيت في كذا تصورك سوق عادنا سبنتين كم سوق عادنا كنا من كوحشين إن شاء الله. And transitive relationship kuwa dhamma muhiim yahay ba meeshi taal transitive relationship waxa weey hadii element ka koobad a ay relation la tahay b da b du ay relation la tahay c da isla mar ahaanta waa in b du waa in relation la yahay then b must be an a must be related to c ka u dambay ka horeeya waa inuu ka u dambay relation la yeeshay imiga tusaale ahaan 1 iyo 2 iyo 3 waa bay maaysanaba 1 ku uu ka yar yahay tuuga tuuguna uu ka yar yahay tiriga maxaynu ognahay marka markaa wankuna tiriga uu ka yid therefore one must be less than three wankuna markaa inuu ka yaradahay tiriga way ku yaraada relationka noocaas oo kale marka maxaan dhahday saddex geesoodka marka uu sameeyo relationku it seems to be transitive relationship baa waxaynu eegi doonaa haddii tusaale ahaan a iyo b relationkan uu ku jiro relationkan and relationka kala maxaan dhahday b iyo c uu ku jiro then waa in laga helo a iyo c waa in la helo oo kana waa inu b ku bilaabma kana waa inu b ku bilaabma then waa in helo a iyo c waa in la helo xasaasan insha allahu tacala u taskarayn doonaa barta waxaynu eegna haddaba tusaalaha waqtiga inoo saamaxayna tusaalahi baad eegna tusaalahina koowaad tinaan gelin waxa layna yidhi a relation r on set a is transitive relationka r ee ururka a ee setka a waa marka setka loo eegayso in hore soo aragnay waa transitive wey haddii given haddii eedo ay relation la tahay bida b do is relation la tahay c da then a must be related to c eeduna wayna maxay c da relation baa yeelata eka tasira duni waa sidaa haddii eedo ay relation la tahay b do is relation la tahay c da then a must be related to c haddii uu sidaa noqdo waxaa la yidhaahdaa waa transitive relation baa la yidhaahdaa balanka tusaale inaa examkina labaa haddii set a uu yahay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 kani waa sadka loo eegayay relationkeena wey sadkii relationka kala saara relationku waxa uu waa sad laba laba ah sadkuna muxuu ahaa de waa relation waxa uu noqonaya koox nambara ama tirooyin intuu doono hal leegaadaan ay noqonayaan oo maxaan nahdayeen kartidiis wadaaga marka waa which of these relations are transitive for in iyadoo ka loo eegayo r1 baa lana siiyey r1 waxa la doonayay inaanay halkaa ka bixin elementiska sad ee ku jiran waa in r1 laga helo haddaba kan baynu taskareynaynaa inuu transitive yahay iyo inaanu ahayn saynu taskareynaynaa bada hawshay doonta inagu qaatay hab fudud hab maxaan dhahday aada u wanaagsan baynu isticmaali doonaa ab aad iyo aada fiican waxaan haysanaa 1 iyo 1 baynu arday haysanaa waxaynu haysanaa 1 iyo 2 baynu haysanaa waxaynu haysanaa 2 iyo 1 baynu haysanaa waxaana haysanaa 2 iyo 2 baynu haysanaa waxaana haysanaa 3 iyo 4 baynu haysanaa okay waxaana haysanaa 4 iyo 1 baynu haysanaa 4 iyo 4 baynu haysanaa okay ardayo saddex astaamood baynu eegaynaa waxaanu oranaynaa kow haddii relationka a iyo b laga helo b iyo c na la hayo haddii a iyo c la helo markaa a iyo c hadday jirto waa transitive baynu odhanayna waa kow haddii waa qodobka labaad haddeena soo cardayo haddii a iyo b la helo laakiin b iyo c aanay jirin ay empty set yihiin haddee ay empty set yihiin oonay jirin b iyo c relationkaa waxaa odhanaya waa transitive baa odhanaya qodobka saddexaad haddaan a iyo b haysano haddee b iyo c aan haysano laakiin a iyo c la waayo a iyo c aanay jirin relationkaasi ma aha transitive relation
saddex qodob baan tusiyaa dardayda la socdo. Waxay la yidhaahdeen in AUB haysano, PEC nayn haysano, oo AEC la helo waa transitification bay nidhi. Haddii AUB la helo, laakiin PEC aan relationshipka kuma jirinba, relationshipkaasi waa transitification bay nidhi. Qodobka saddexaad, haddii AUB la helo oo PEC-na magaranaysay la helo, laakiin AEC la waayo, markaas buu noqonayaa transitive. Markaa ma saddexdaa qodob bayn eegayna, haddii la yidhaaho balada saddexdaa qodob oo kale kaalay la eega, kaa ugu horreynu ku bilaabayna. Kani waxaan inoo bataa A baynoo noqonaya, kani B baynoo noqonaya, kani muxuu ku dhammaadaa? Wan buu ku dhammaadaa. Mid kasta oo wan ku dhammaada waynu tuskareynaa. Marka dadna waxaan eegaynaa meelna ogol yahay iyo in kale koroba meeshaynu marnaa insha allah waynu ilaalin doonaa. Imee kaa mise muxuu ku bilaabmaa? Wan yaa wan ka bilaabmo inu dhana kan ku yaa kale wan ka bilaabmo ka talabaas haysanaa. Dadna waxaan aynu haysanaa wan iyo wan baynu haysanaa iyo wan iyo tuu baynu haysanaa. Kaa A baynu haysanaa, kaana B, kana waa B, kana waa C. Hadduu kani B ku dhammaaday, kana waa B ku bilaabmaa. Maxay inaga laynaga doonaya marka? A iyo C bay laga doonaya. A iyo C, one iyo two. One iyo two relationship ma laga helaya? Haa. Hadda eeg, iminka A iyo B waynu haysanaa, B iyo C na waynu haysanaa, A iyo C waynu helnaa. Marka transitivity-ga ugu weyn kaasi soo maartaan, waynu dhaafana ka ku xigumayn bilaabana insha allah. Ka ku xigumayn noo bilaaba. Hadda eeg, ardayda la socda. Kani muxuu ku dhammaaday? One. Yaa one ku dhammaaday horta dhe. Mid cid kale mishis kaa boo. Kanaan u imanana. Kani A way noo matalaya. Kani B way noo matalaya ardayo. Hadday la socdo. Deedna kani muxuu ku bilaabmaa two. Yaa two ka bilaabma ayaan odhana. Allah wixii two ka bilaabma aynu ku taskaraynana. Deedna kani muxuu ku bilaabmaa two. Kana two ka bilaabma. Inoo soo qaad labadaa marka. Deedna waxaan odhanaa one iyo two. Aye. Two iyo one baynu odhanayna. Kani waa A-d matala. Kani waa B, kani waa B. X la dooniya waa kan, labada B la dooniya mugta. Kani lama inoo noqonaya waa C weeyaan. Haddaba maxaa laga doonayaa relationkeena in labadaa la helo? Kaa ka horeeya iyo kaa ka dambeeya. One iyo one baa la doonaya. One iyo one ma laga helaya relationkeena? Haa waa kan. One iyo one baa laga helaya. Wuu ogolyahay transitivity, wuu ogolyahay. Waaye, arday waa ila soco halkaas aynu marnaa imika. Come on, taskaran isaga. Yaa kale oo tuu ka bilaabma, kana tuu ka bilaabma. Haddana kanaan soo qaadanayna oo waxaynu ku taskaraynaynaa keenintii waxaynu haysanaa one iyo two baynu haysanaa. Haye two iyo two baynu maranaa. Marka waxaan odhanaa waa two iyo two. Kani A baynu noo matala, kani waa B. Kani B baynu noo matala, kani waa C. Dan maxaynu dhahnaa? Yaa la doonaya? One iyo two baa la qoraa. Marka one iyo two relationshipkeena ka eeg, yes, isna transitivity u ogolyahay. Intaynaan kaa ka gudbin, hadda ardayda la socdo, intaynaan kaa ka gudbin yaa kale oo tuu ka bilaabmayn odhanayn, labadaba waynu ku taskaray. Ma jiro ka ku xigu maanu soo guurinaa. Marka kanaanu soo guuranaa, kana A inoo matalaya, kana B inoo matalaya. Waxaynu odhanaa yaa wan ka bilaabma meeshuu doolaha ku jiray, kani somon kumu dhammaane yaa wan ka bilaabmayn odhanayna. Marka deedna waxaan odhanaa yaa wan ka bilaabma, labadanba wan bay ka bilaabma, labadanba inoo soo qaaday kaasi horreysiyey. Waxaynu haysanaa ardaygu tuu iyo wan baynu haysanaa, wan iyo wan baynu haysanaa. Kani A baynu noo matala, kana B baynu noo matala, kana B baa matala, kana C baa matala. Hadda maartan, deedna waa in laga helaa relationkeena kaa iyo kaa ka horreeya, kaa ka u dambeeya. Two iyo one haddii relationkeena laga helana waa transitive. Haddii kan lama, two iyo one ma laga helaa? Yes, waa basic laftarkiisa. Waa transitive u ogoliya. Haddana waxaynu odhanaynaa yaa kaloo one ka bilaabmay linka waynu taskaraynay, kanaan soo qaadanay, kana isna one ka bilaabmay. Deedna waxaan soo bandhiganaa kan iyo kan, waxaana waa two iyo one, iyo one iyo two. One iyo two. Eegad, waxa la wixii one ka bilaabmo labayn ku taskareynana, laakiin one buu ku dhammaaday soo ma, waxa la waxa one ka bilaabmo, ka waan soo taskareyno waa kan. Kan baynu bilaabayna waan ku yidhi hadday la socdo, kani waa A, kani waa B, kani waa B, kani waa C. Waxay rodhana haddii kani A buu ku, kani maxaa dhahday B buu ku dhammaaday, kani B buu ka bilaabmay, waa sax. Relationkeeni waxaynu ka baranaa labada u dambeeya marka, two iyo two. Haddii two iyo two laga helo waa transitive relation, oo ogol yahay transitivity. Ilaa waynu wada taskareynana, midkii inooma sheegay waynu wadaynaa halkaasaan taagannahay. Kaasi wan buu ku bilaabmaa, wax kale wan ka bilaabmaa ma lahaya maya. Ka ku xiga baynu u guurinaa insha allah. Eegad, ka ku xiga ayaynu guurinaa markaa. Inaga soo rara kan, kan inaga soo rara, kan baa soo guurinaa, kan baa A-da matala, kan baa B matala. Kani maxaa u dambeeya two? Wax alla waxa two ka bilaabaynu ku taskareynana marka. Allah waxa tuu ka bilaabmay.
waa kale de bibu u dambeeyay kubi ka bilaabay noo baan ino soo qaada maxay haysana 212 haysana wariya 2 ka bilaabmo soo raac macquul isku kasoo gudbina iyo kun noore kaasa 2 ka bilaabmo marka deeno waxaan la noo 2 iyo 1 ade kana waa kana waa b kana waa c waa inuu kali b ku dhamaada kana b ka bilaabma labada u dambeeyeen iyagina marka deena waxaan la 2 iyo 1 2 iyo 1 ma leeyahay english again yes go greater than 15 intay nan ka ka gudbin waxa inuu la yaa kala 2 ka bilaab horta point soo eegno kaas 2 ka bilaama xagana yaa 2 ka bilaama ma jiro dhaaf marka ka ku xigo ma inuu soo guurina marka hadii mid kamida weynana oo joojinayna ma hadal transitive hadii kale weyn wadana ma qotay laakiin kuma inaan marka waxna joojiya kan soo guurina kan ba aaday nomatariya kan bibi nomatariya kan wuxuu ku dhamaada arday 4 ya 4 ka bilaama dhaaf marka deena waxay noolayna waa 3 iyo 4 haye waa 3 iyo 4 ya karo 4 en ka bilaama noolayna kan ba soo qa oo ka bilaama waxaan haysanaa 4 iyo 1 ay haysana ku tasgaray kan ee u matala kan bi u matala kan c waa in la helo ac marka ac waa maxay 3 iyo 1 3 iyo 1 relation keenay miya laga helayaa ya maybe mar hadii laga waayo mid kamera it's so transitive relation ma aha transitive relation ma 3 4 iyo 4 iyo 1 ay input iskareynay kaasan diidi marka hadii kii horeeyno diidi laa waa joojinayn ilaa inta midina diidaya inu herno in wadana marka kaasayna diidi soo ma kaasa oo golan waay qodobkii saddexaad ee idin sheegay weey a b waa la hayaa b c waa la hayaa laakiin yaa la waayay a c ba ma transitive marka waa marka aan transitive ka ahayn relation ku marka si dib u baa marka bi hoodo inay leeyeen tuskareenay r1 is not transitive relation bas ka gud marka r1 is not transitive relation sababto ah because haye 3 iyo 1 is not in the relation ee weynu tiriyo wamin ku gaadne qaar ka hadan si wadno walga yaa la waayo laakiin kan ma tusaa si qaar ka soo saarayna dafra wax laga yaa hadan kan iyo baa kaasan joogne hadan kan bilowna in kan taskareeyno in 4 iyo 1 baa sanu soo ma ya 4 ku bilaama kan leena 4 iyo 4 4 iyo 4 waa hadan kan aanu marnay ya 4 ka bilaama kan eegina deena waxa weeyaan 1 iyo 4 1 iyo 4 kuma jiro wal heli kara qaar kan laakiin kan ma tusaa soo qaar hadaba imi ka arday waxaan gudagelna r2 R2 maxaa la yeesay? Waxaan duca qabiyay ee R2 waxaan haysanaa 1 iyo 1 bay haysanaa 1 iyo 2 bay haysanaa iyo 2 iyo 1 bay haysanaa. Halka ay ila eega kan ka bilaabayna. Kan muxuu ku dhamaadaa 1 iyo 1 ka bilaabma kan noo soo qaad labada. Ina waxaan 1 iyo 1 tiina waxaan 1 iyo 2 ayay kani waa A kani waa B kani waa B kani waa C labada ma la helayo hafta marka 1 iyo 2 ma laga helayo relation yes oo golada kaas daf way kan ku xigan gudbina marka ameerso in fanaano gudbin kan ma ka bilaabo ya kala wan ka bilaabo ma jiro daf marka kan soo guurina marka in deena xana waa 1 iyo 2 kan ma ku dhamaaday 2 ya 2 ka bilaabo kan 2 ka bilaabo no soo qaada kan left tirkiisa marka dad kan waa a kan waa b kan waa b kan waa c deena xana ma la helayo labada 1 iyo 1 yes 1 iyo 1 walaaya en kaas wi labadaas wi noo balan transitivity inta jeebine kan wariintii nan ka bixin yaa tuu ka bilaama kale ma jiro kan ban soo guurina marka way dhamaayeen ila inta ku dhameeyay garan kan a boy kan waa b boy kan waan boo ku dhamaada yaa waan ka bilaama labadan boo waan ka bilaama ayaga dib loo soo noqonayaa waxaan arayaa waa 2 iyo 1 kan ku eegna marka iyo 1 iyo 1 ardayo 2 iyo 1 ma laga helay relation yes to your wallery oo gulay transitivity hadana waxaan soo qaadanayna ilaa kan waan ku dhamaaday kan waan ku bilaabanayaa sidaan soo qaadanay marka yana hadana 2 iyo 1 iyo 1 iyo 2 iyo 1 iyo 2 yana hadana labadaas la leeyahay 2 iyo 2 wada soo ma la helayaa waa maay
isna markaa waxa bidaysa diiday transitivity oo AESC baan jirin AESC are empty sub sadradin isna transitive relation kaasna transitive relation noqon maayo laakiin hadii 2 2 laga heli lahaa transitive relation noqon lahaa sadradin ruuxna R2 isna transitive Why can we keep up to your two and we? Because we're on the maca. Hey, two and two is not in the relation. Why? R3 no beloved dragon. R3 1 is an R3 3 4 when is an R3 2 tir nabay maas haye waxaan oranaynaa marka eegada kan muxuu ku bilaabmaa muxuu ku dhamaaday 4 buu ku dhamaaday wax 4 ku dhamaada maynu hayna wax 4 ka bilaabmaa maynu hayna may ma hayna dalgaa u fiiriye mar hadii aynu haysanay a iyo b b iyo c aynu weynay determinacy uu ugu leeyahay dhaafna kan ku xigmaan u gudbanaa marka waxaan oran lahaa kan tirii buu ku dhamaaday ya tirii ka bilaabmay kan inaana waa tirii ee waa 2 iyo tirii inay kan soo risinay leh kan ku shaqeyn kan soo risinay 2 iyo tirii iyo tirii iyo 4 tirii iyo 4 kan waa a kan waa b kan waa b kan waa c marka soo yeelay labada isku midna waa sheekh deen relationship waxaan ku dhexbaarnaa maxay 2 iyo 4 relationship 2 iyo 4 miyey laga helay oh my it's not an stipulation marka maladi 2 iyo 4 la way it's not an stipulation halka aad u raqo yaa maxay ku aragnay marka r2 no waxay nirin r2 no waxay noqonayna r2 is not an stipulation way R3 baan jeeda afwan R4 baan imaayna marka R3 baan joognaa R4 baan imaayna R4 waxa la ino qoray ardayo R4 waxa la ino qoray A times A waa universal relation baa leeyahay mana duu universal relation yahay macnaheedu waa maxay waa transitive waa symmetric waa reflexive saddex dhab uu noqonay waa reflexive waa symmetric waa transitive marka waxaan leeyahay r4 r4 is symmetric and is transitive is transitive sidoo kale hadii la weydiiyo sahan r5 oo kale hadii empty relation la yiraahdo maxay leeyahay r5 is transitive in relation marka habkaas habka ugu wanaagsan ee aad ku tusgareen kartaan habka ugu fiican ku tusgareen kartaan imey ka soo kala number ka soo kala xusid mudan marka ay halka joognay inuu weynay dadan hello waan leeyahay kan ma bilaabayn kan aad dar hello waan leeyahay kan u dambeyn bilaabayn kan u dambeyn marka inuu dhameyn haday inuu hello ACN helana maxay u leeyahay relation kuwa transitive relationship inuu leeyahay laakiin marka ma kanaa ka joogno n3 4 haysano meshi 3 way balaga way marka 3 1 la way mid kamid la wayna u buraya xilki transitivity boy saasna insha Allah wala socaysan waabku ugu hawo xogaa waqtiga kale qaad habka ugu maxaan nahay ugu weyn ugu wanaagsan ee wax la hubaa ka sheey maxaan nahay waxa noqonayo way tii kale xogaa ka qaldama inta xisada xisada xigta kulmi doono wa macallim maxamuud cala cala aadan oo idin salaam aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh